jadi iskutanga emarat ko kiliya ba imanaya. Ben wala beneyo, wala wa iskutanga emarat, wala weyan masa, wala weyan isludiga, maraikan hostu kagetina. War waxaas oo dhan oo been ah waxa waxa dadka lagu indhisaabay laakiin aan yar bay taagan dowlad waqtigeed dhamaaday oo ku siisima baarlamaan waqtigeed dhamaatay oo ku siisima golo guurtiyo beere horaba iyagu seexatay intii rag ahaa ee wadanka u naxayay ee markii horeba reconciliation ka ino sameeynaayay ee marka wadanku xaalad xun ku jiro usoo bixi jiray u nixi jiray na way wada dhinteen ummadaanaynu garanayn oo shilin uu ka shaqaynaayana way noo fadhiisteen bal iyaguna markay waqtigoodu dhammaaday oo anigu su-aasha keliya isweydiinaya waxa weeyaan yaa u nool wadankan idinku saldhig baad ka hadlaysaane qaranimadeennii baa la iibiyey oo daaqadda laga saaray markay Soomaaliya kuu saxeexaysa saldhigan qaranimadaadi meeday taa su-aasha la isweydiinaya waa taa saldhig baynu ka hadlaynaa war qaranimadeenni baa socotay war waxa aynu u dagaalamaynay oo dhan baa baaba'ay innagu waxaynu ka hadlaynay oo aynu ka murugoonay oo ay naftu inaga baxday oon qaxooti ku noqonay diyaarad hargeysa ka duushay oo dadkeedii rushaysay halkeed gelaysaan Soomaalilan halkeed gelaysaan markay Iiraan lagaaga soo duulo ee Yemen lagaaga soo duulo ee maxaa haysay ruuqoodu uu hargeysa ku dhaco uu berbera ku dhaco uu boorama ku dhaco oo uu maxay ceregaabo ku dhaco oo uu Soomaalilan baabiiyo meesha aad ka gelaysaan waa halkee already warbaahintu waata ku jirta xuutiyiintu way sheegeen waxay yidhaaheen waanu la dagaalamayna saldhigga berbera Iiraan way hadashay waxay tiri waan la dagaalamayna maxay hay saldhigga berbera halkeed gelaysaa Soomaalilan ma Soomaaliya wax kaa qaban oo maxayd aad ku carari ma Itoobiya wax kaa qaran oo aad ku carari Itoobiya mar bay magangelinina siisay maanta laakiin dhoola tuskii ay sameynayeen maalintii dhowaad waad arkaysay hubkay soo saareen iyo waxay soo saareen waxay u sii dhoola tusayaan waxa weeyaan Masar innagu haddaynu Masar keenana cadoobaynu noo noqonaya waana walaalaheen maanta war Soomaalilan waxay inagu soo socda ma ogin mana arkayno saldhig yar baynu ka hadlayn waxa la leeyahay waa saldhig maxay waxba war saldhig maaha waa rugmadka Soomaalilan waxa weeyaan rag aanan u nahayn dalkooda oo u nahayn dadkooda oo aanan u nahayn ummadda baa saxeexay oo xaqalqalin xaqalqalin ku qaatay maxay hayd masiirkeenni dhammaa maanta meesha aynu joognaa waxba meel wanaagsan bartaaraheenna eega war dhalkeenna eega war ma nolosha aynu ku jirna eega war hudheelada aynu maanta ka qadaynayna iyo quruxdeeda eega ma jiri doonto already waa la sheegay waxa la yidhi waxaa ku jirta saldhigan oo ku hoos naban tiket war tiketa maxaa lagu sameynayaa militariga ah ma waxa la doonayaa inaa waxa maxaabiista ah ee Yemen iyo qaaradaas inaa inaka laynoogu soo xareeyo ma waxa la doonayaa macdinteenna inaa dekedda laga raro laga qaado ma dadkeenna cabiidiin laga dhigi doonaa slave dayskii lagu soo celin doonaayo la doonayaa inaa dumarkeenna iyo caruurteenni meesha laga dhoofiyo war hal la isweydiiyo saldhigan wax badan baa ku aasan oo ku naban oo aanay dowladeennu sheegayn oo inaga qarinaysaa oo ay idinka idinka qarinaysaa wasiirkeenna arrimaha dabadda wuxuu yidhi heshiis ma jiro okay ku fahmay haddana isla markiina wuxuu yidhi Jabuutina waanu la shirnay oo waan la tashanay Itoobiyana waan la shirnay oo waan la tashanay war dadka shisheeye markaad la tashanaysid ummadaadii aad madaxda u ahaydeen maxaad ula tashan weydeen war dadkaaga maxaad ula tashan weydeen war dadkaaga maxaad uga cararaysaan war baarlamaankaaga maxaad ula tashan weydeen
ورغورتي دا دمات لتشتان وحسبياشا دمات لتشان وحكرت كاقا مات لتشتان سببتا عدو لتشم ويدن وحوهيان وحعاد قرين إيسان اعاد هوقك مدوك ردين اعاد لما دوباتين اعاد لسو بحي كاري ويدين اعاد تدك اوسو هر فريسن كاري ويدين باد قرصان إيسان مدح وينها أحمد محمود سلايو شلي بعد دقي سناي مركي ومعارض كأها وككلولا أولها تلكيبو محد أدو تلكيبو هيبنيا محد هل كانوا سمانيا أي كانوا سمانيا أحمد محمود سلايو مالن تعود قا وحود قلي لنيسي